isagoo garabka haweenka wadaniya ayaa marti qaaday xirsi iyo xamseba waxaan u nahay meel Alla wax dhigay oo Ilaahay wax sii wad arkaysta barwaaqada joogtaan waxaan u nahay dad aan naxli lahayn oo liin macaan iyo liin dhanaan ku quriicdo qalbigooda meedhan yahay waxaan naceebahay shanqa dhageysiga reer kulmiye maalinta kulmiye soo maraya gamca furan iyo qalbi furan baan ku soo dhaweeyna waxaan ka codsanayaa reer kulmiye inayna ka xumaanin shaqsi markay arkaan dhaqdhaqaaq iyo dhuumaalaysiga iyo qalbi meel istaagtan in iska daayaan ka ballaarnaadaan sida reer bur ay fardaha ugu soo dhaweeyaan Muuse Biixi ayaan ka codsanayaa inay ugu soo dhaweeyaan ilaa nin meel sheegay ka yimid oo laba nin oo siman qabyaaladana loogma imanaya arabsiyo waxaan idin sheegay inay yihiin dad ku quraacda liin dhanaanta iyo liin macaanta waana ogtihiin dhulka jeermiska inay sifayso intaasaan kaga baxayaa waxaan leeyahay.